dhismahan cusub oo ka kooban hoteel, maqaayad iyo supermarket ayaa shirkadda Nabad waxa ay sheegtay inay tahay xaruntii ugu weyneyd ee ka dhistay caasimadda Puntland ee Garoowe, taasoo beddelaysa xaruntii hore oo ka koobnay supermarket oo kaliya. Xafladda xarigga jarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ganacsato qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasina lagu sameeyey casho sharaf lagu daafurayay xaruntaas cusub. Maamulka guud ee shirkadda Nabad, Iimaan Nuur Guure, ayaa sheegay in ujeedada ay u maalgeliyeen xaruntan inay tahay in sidii ay uga jawaabi lahaayeen baahida dadweynaha iyo in la sii horumariyo adeegyada shirkadda Nabad. Maamulaha waxa uu sheegay in shirkadda Nabad Mall la aasaasay sanadkii 2009, isla markaasna xarumo kala duwan gobollada Soomaaliya ay ka dhisatay. Aniga oo ka hadlaya magaca ama maamulka shirkadda Nabad General Trading Company ama shirkadda ganacsiga guud ee Nabad, aniga oo ku hadlayo waxaan jeclahay wax yar taariikhda kamaliga inaan wax yar xuso ama in la socodsiiyo. Shirkadda Nabad dee waxaa leh reer Puntland dhalinyaraha aqoonyahanaha oo reer Puntlandaba aasaasay sanadkii 2009, waxaana laga aasaasay xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, halkaasoo hadeerba uu ku yaallo headquarterkeeda. Shirkaddu laba qaab ay u shaqeysaa: qayb waa ganacsi guud oo jumla ah, qaybna waa tafaariix. Xarunta marka jumlada ah ama wholesalerka ahi wuxuu ku yaallaa keliya Boosaaso, waxay ka ganacsataa raashinka, sharaabka, cosmeticska, alaabaha cleaning materialka, qaybo kala duwan oo mataqaanay alaabaha ayay shirkaddu keentaa oo jumla ah. Headquarterkeeduna halkaas ku yaallaa. Waxay sidoo kale leedahay meelo moolal ah oo lagu iibiyo demool marka la yiraahdo wax badan buqulansanaya. Dhammaanba wixii mataqaanay baahida bini'aadamka ah bay leedahay. Boosaasa baxarunteeda koobaad ku taalla iyaduna Garoowe ku taalla, Gaalkacyo, Galdagab, Muqdisho, meelahaasoo dhan bay shirkaddu degan tahay. Dhan kale waxaa isna halkaas ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Garoowe, Cismaan Tawxiid, ayaa soo dhaweeyey xarunta cusub isagoona sheegay inay ka qayb noqonayso horumarka caasimadda Puntland, wuxuuna u mahadceliyey ganacsatada maalgashatay oo fahmay in la maalgashado waddanka. Bacdasalaan, runtii waxaa sharaf weyn noo ah xafladdan muhiimadda weyn leh runtii aada loo soo agaasimay. Waa aynu caawa u joogno xarunta cusub ee Nabad Mall. Horey Nabad Mall waxaa filayaa 2009 bay u ahayd moolkii ugu horreeyay magaalada Garoowe laga furo. Runtii shacabka reer Garoowe waa dareemayaayo waxay ahayd moolkii ugu horreeyay hadda loo soo camray koofeynan wagaas waana. Marka runtii waxay ahayd barnaamij halabuur ah oo dhalinyarada runtii ay ku dhiiradeen, iyadoo aysan horey u jiri jirin Nabadan moolal noocan oo kale taa magaalada ka jirin. Waa dareemaynaa maanta moolal fara badan baa ku dayday magaalada soo camiray. Maantana waan garan karnaa inta hadda horumarku gaaray. Runtii aad baan u bogaadinayaa dhalinyarada runtii hal abuurka leh oo la timi oo muddada kooban ay noo sheegeen. 2009 baa la aasaasay, haddaan khaldanayn Nabad, magacana waxa weeye Nabad General Trading Company, waa shirkaduna ganacsi ah. Xawaaraha intaa leeg 2018 ilaa 2009 gaabka ku jira waa garan karnaan. Qaybaha kala duwan hadda inoo sheegay Iimaan guddoomiyaha Nabad Mall oo ah in intaasoo gobol isaga tallaabay runtii waa barnaamij la dhaheysan karo maahan. Waa barnaamij aad moodo inay ka go'naasho iyo hal abuur iyo ku dhiiranaasho inay ku dheehan tahay dareemi kadib. Waa dareemaysa bulshada in la gaarsiinayo adeeg runtii hufan. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, ayaa sheegay in dowladda Puntland ay farxad u tahay in ganacsigu meel fiican maraya, ayna ganacsatada ku tartamayaan ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Shaqo abuur iyo laga faa'iido. Haddaad haysatid $1,000,000 oo laba qof oo shaqaale ay kuu shaqayso, iyo haddaad $500,000 haysatid oo ay kuu shaqayso 100 qof, yaa khayr badan. Qofkan shaqada badan abuuray baa khayr badan. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaan kaloo leeyahay dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jabinaya oo isku kalifaya inay shaqaale noqdaan keliya dowladda iyo hay'adaha ku mashquulaya ama dibadda iyo qurbaha u wardaya hal abuur ganacsi samaysta. Anigu hadda intaan wasaaradda joogay waxaan xusuusanahay ilaa $10,000,000 oo aan dayn ahayna garaan ah deeq ah oo hay-adan laga qaado dhalinyaro inta ganacsi abuuratay noo timid, laakiin ganacsigooda waxaa shardi ah inuu abuuran yahay. Sharaaca Yaasiin, Sharaaca Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Garoowe.